بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها قولها شعبك قدوميها أقل كسر رئيس الوزراء كحيينك مدحوين ياشا دولدها حبناها كا دولد فدرالك الصومالية مدحوين ياشي هوري الدلكة رئيس الوزراء ياشي هوري الدلكة قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوق مقالة مقدشو وزير ردا حل دمان ندا علماء الدين هوينكا ورد بلشاد ريتكا باشا عالمكا يقودهان شعبك الصوماليات ملك استوى جوغان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب مدني علي مروين مانتو اي تاريخ دو تهي todobii labaatanka May 2021 waa maalin weyn xaqiiqdii oo taariikh ah baal dahab ahna ka gali doonta geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadalo ku dhacay jawi mas'uuliyad tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay, waxaan ugu dambeyntii inagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka ku guuleysanay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsama ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti doonaa sida arrinta gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaadii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubaland, Hirshabelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkasnimo, taas oo inoo fududeysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii la isku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17 Sebtembar ee gundhigga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaamino si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah, oo aan cidna lagu xadgudbin insha Allah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17 Sebtembar, waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijino in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim ugu tahay, waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garbistaaggii adkeynta
xasiloonida iyo dowladnimada aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas'uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinii cadaadtiin shacabka Soomaaliyeed iyo ducooyinkiinii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah ila wadaagayseen kuwaas oo runtii dhaliyay guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran anigoo ka faa'iideysanaya maalintan weyn waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafino quluubta isku furno niyad wanaagna la imaano marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay laakiin far keliya fool ma dhaqdo sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacabidin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahadcelinayaa kaalintoodii dowladdiska Soomaaliyeed anigoo ka codsanaya taageerada farsamo siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed walaalayaal soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed gadaashay inaadan waxba ka raadin wax kasta hortayda yaallaan midna ogaada soo dhowaada markaa idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu